Somteach, Math. Algebra, Lesson 1. Teacher Muhammad Hassan Mursal Tabuk. Call us, +252 6155 67332. Thanks. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وبرنامج كيني سمتيش ومعلم محمد حسن مرسل وعنكم بلان سنين انا كبلو الجبرا وعنو دماغي سكوير روتك لبدي سقيب وطقيب كوات اقيب كوات وكالقات ماتو حم بلاي بينا الجبرا هدي اله الرالي كريو الجبرا بلاي بينا الجبرا اجيدنا وابد qayb badan ayay leedahay aljabrada waxaan ka bilaabeynaa waa maxay aljabra aljabra waa qayb ka mid ah xisaabaadka oo la dhaqma xarfaha hadii jir aljabra waxay la dhaqantaa aljabrada xarfaha waxaan ka bilaabeynaa hadii ilaahay raali ka dhigo isleegyo isleegyaan ka bilaabeynaa hadii ilaahay awood u leeyahay uu ogolaado isleegyo isleegyo waxaan u qaybinaynaa afar qaybood afar qaybood u qaybinaynaa qaybta koowaad waxay ku imaanay xa lagu daray saddex waxay la mid tahay sagaal intaas waxay la eg tahay intaas xa lagu daray saddex waxay la mid tahay sagaal waxaan raadinaynaa tiro haddii lagu daro saddex na siinayso sagaal kidaasi waa in loo raadiyaa hab habkan u raadinayno waa inaan sharci u marnaa wax kor laga sheegi kara male sharcigu aad jiro sharcigaas wuxuu leeyahay isla egtaasi laba qaybaan ka dhigaynaa qayb midig ah iyo qayb bidix aan ka dhigaynaa sharcigu wuxuu leeyahay igwalka waxa bidix ka xigaa waxaa loo ogol yahay xaraf igwalka waxa midig ka xigaana waxaa loo ogol yahay nambar dhankan waxaa loo ogol yahay xaraf dhankan waxaa loo ogol yahay nambar inta xaraf hadduu halkan xaraf yaallo waa u daynaysaa haddii halkan nambar uu yaallo uma daynaysid waa rareysaa igwalka dhankaasaa ka marinay hadba waxaa ku xisaabtamaysaa calaamada uu wato hadduu ku dar wato xagga markaa u wareejisid ka jaraa siinaysaa haddii ka jar uu wato markaa wareejinaysid ku daraa siinaysaa sidoo kale waxaan niri igwalka waxaa inta kaxiga waxay la egtahay waxa inta kaxiga waxaa loo ogol yahay nambar haddii xaraf halkan uu joogo waa soo rare halkan u soo rare hadduu ku dar wato ka jaraa soo siinaysaa haddii ka jar uu watana ku daraa soo siinaya hadba calaamada uu wato waa bedele maxaan leenahay igwalka waxaa inta kaxiga xarafaa loo ogol yahay niri kistan ama xadani meesha taala waa xaraf waa loo ogol yahay sidaan diinina xa waxay la mid tahay leenahay saddexdaan iska wareejinaynaa halkaasaan maarinaynaa igul halkan ka maarinaynaa sagaal calaamadan saddexda ay wadataa waa bedelaynaa waxaan siinaynaa laga jaray saddex hadba waxaa horumaraya igwalka awalba sagaalaa ku xigtay sagaalka booskeedii taagnaanay nambarka soo wareegtay xagga maraya waxaan leenahay xaada qiimaheeda waxay la mid tahay sagaal laga jaray saddex waa lix waa lix waa lix equationka ama isleegyada meeshaan ka bilaabaynaa isleegyada waa part one maxaan niri waxaan niri igwalka waxa inta kaxigaa xarafaa loo ogol yahay igwalka waxa inta kaxigaa number ayaa loo ogol yahay tan ma xarafaa mise waa number waa xaraf deji xarafka meesha waa loo ogol yahay udaa igwalka soo xeji sagaal saddexdaana wareejinaynaa ku daray wadataa markaa wareejino ka jaraan siinaa waxaan leenahay xaada qiimeed waxay lama taale waa su-aal koowaad su-aal labaad su-aal labaad waxaan leenahay xa laga jaray shan waxay la mid tahay laba iyo toban igwalka waxa inta kaxigaa xarafaa loo ogol yahay igwalka waxa inta kaxigaana nambaraa loo ogol yahay xaadan soo xaraf ma aha udaa meesheeda waxay la mid tahay aan leenahay laba iyo tobankan
ماشي سجوجا معنا ولا أقول يا لبي تونا ماشي وأنا برتاجنا هذا كان ماشي الله ما أقول وصورنا صورنا ها نوت علام ديس كدر ما كان سوري جل معسيننا كدر هذا قيمة بحال متى هذا قيمة بحال متى لبي طبعا الله قدر عشان أعتذر إسلي كذا قبت كوات وجي قصي لذا نمبر هل كان لهم أقول وار أدو كدر وتك دراسيني أدي كدر وتنا كدر دراسيني سا معلنا وهني كرنا ترى هدي لو كدر سد حسقالي سيني سواليه كل لك مشي كرو شقوا إن لمرة أو طريقة لمرة وي لمرة نمبر ذا بدن كرو نمبر ذا بدن كرو مركز وي قصدي نمبر كان أكن تاجر كدر وتنا مركز حق لو رجي كدر دراسيني كي كدر وتنا كدر دراسيني و بارتي ون و خيبت كوات الجبرة إيك بلابنس إسلاقيو خيبت هيد كواتو بارتو خيبت اللبات أو الجبرة توكسي قلتين لبحة أو حلمة تايتو بان ووديق اللبات نمبر كان حالي وتو وعلقو مقعبا وهلية حالي أيو وهل وياي أمور قلع بعرف له لكن مجا إيش رسمي يقول له يقان وويلية حالا ويلية كفر سنتين وتو والله حالا نمبر كأي وذا تا لوم أقوله ولا بابينا هذا يقول أنتوا هكسو حلو حنري حرف له اللي يقولي حرف كم كسر بينا حرف كان ماشي كل ديننا كلي وعن لنا هذا قيمة هذا وحي لم يتاي نمبر كهورية أو طبعا كأها ولقي بي هذا نمبر كهورية لابو ولقي بنا طبعاً لابو قيب شان طبعاً لابو قيب شان طبعاً لابو قيب شان هدان سيكا لو إرادو هدان سيكا لو أبلهو كان هدان خاب كلام أقول شقينا عن إرادو تو إكس إسيقوال تين ميسانا ها إكس نمبر إني ويتو لو ما أقوله لو ما أقوله وهليا ولا بابينا مهي ويتا لابو نمبر كي إيو قدتو هل كان نو قيبيني إسا هل كان نو قيبيني نمبر كي إيو قدتو هل كان نو قيبيني هل كان نو قيبيني لو قيبي لبا لدا هل كان لو قيبي لبا لدا لبي لبا وسقو سنة هذا قيمة وحلمة متى طبعا لبا قيبي شان جواب رسمي لا يبين وساس جواب رسمي لا يبين وساس إسكو جواب ويان كلا ودو هذا ودا أنا ما قال دار ودا مثلا لبا دبوا سمي دار هل كان أمر إذا ودا دار إحنا شرع يقول لي جاي هذا قيمة أي ودا تا بابي شكو بابينه وعنكو بابينه هنا أنت أنا لبا قيبي هل كان لبا قيبي هذا دون أنا نمبر كسرية لو أنا قيبي هنا هاد يجر ترى هذا يسوق قيب سمو إذن وأساس ليه سه هذا يسوق قيب سمو إذن وأساس ليه أنا صالحان صالحان ما هذا نهيس أنا كورن هذا نهيس أنا كورن تيكس تيكس سيقول سبل ما لو أقول يا تري إني مش تعنت نو وبابين سكو بابين ديفايف تري على ديفايف تري أما حال هذا هاي أكيد سيقول سبل ديفايف تري تضرب أولو قيد يسد أي قيمة هذا إيه لم يتعي أما هو قيب سنتو أما يو قيب سمن لكن شرع جرع أكيد سنبر كأي ولدتو بابي وهليها هذا وهليه ذا بابي وشرع جلبات الجبرة سوتو حرتا قيب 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 لو قادو قد قبل فهم قد كود وسو فهم قد طلبات طلب قد سدحات هدينا قتنا قد سدحات فيننا قد سدحات او اسلاجي فوركس بلس سيجس اس ايكوال 3 اكس بلس قد سدحات حسابته وإيش كله حجرته نمبر حرف وتا نمبر كلية نمبر حرف وتا نمبر كلية وكل سعيسة سو كل سعينا يقول قاعد تقعد حرف اللي يقول يا نمبر وتو هل كان واحد يقول كي أنا نمبر كلية الربع وكل سعي هذا كل سعي هذا هاي السنة سينكو بينا كان إكس إكس كان حوتة إكس وتا كان معناه حرف وتا وح كان نم حوتة حرف وتا الميلا مرسلا نمبر كان ماشي جاي لنا يا كان هالميلان جينا وارا كان كما صورنا لقنا جينا كان وارا اللي حلاق نمو المشي اللي قريبا جينا فور اكس كاس اما افر تاسحا ماشي ولو اقول يا سيدة ادى وعن لنا افرها
sidda saan soo wareejina ma wata calaamadeedu kudra oo qarsoon markay soo wareeji ka jiraan soo siina saddexaan leh waa lamta maan leh sidida meesha waa loo ogol yahay sideeda u daa sababtoo ah igolka halkaan awl ba ka xigtay calaamada ay wadataa waa kudar kudarteeday wadataa oo qarsanaane ma taabaneyno ma taabaneyno sababtoo ah igolka inta kama soo marin hadaan igolka inta ka soo mariyo ayaa calaamada bedel laha aya calaamada bedeli laha ma bedelay ilaa waxay weeyta ku dar ku darteeda u qarsoon leedana wareejina maxay weeyta leedahay calaamadeed waxay weeyta ku dar markaan wareeji maxaan seena ka jiraan seena maxaan leh 8 laga jiray 6 afar ha ka jir 3 waxa waxa say ku laqatay waxa la kala jaraya weheliyaasha kala jaray afar saddex ka jir waa hal muqoray halka hal ha هل ها هل ها هل كما دغاي ويلي ادو هل نقد لما دغاي افرح كجر سدها وها وهي لم تان ليهي 8 كجر 6 وا 2 جواب رسمي لهي باين واساس جواب رسمي لهي باين واساس اساس كسو سارتي انا كلا سوعاي وي حارف وتو دنا عصمر سنسا وي نمبر وتر دنا عمر نسا هات واتسال كوت صال بعد وتر صال بعد lix aa lagu daray todoba waxa la mid tahay shan xa laga jiray sagaal wi xaraf oo dhan soo marsanayna wi xaraf oo dhan soo marsanayna maxaan leenahay dadan ha meeshii laga rabay awl taagantahay sida uu taagnaa shan taas aan soo igwalka halkan ka soo marna waxa la mid tahay halkan ka soo marna calaamadeedu waxa weeyta ku dara u qarsoon markaan soo wareejiyeen ka jaran siina maxaan leeyahay shan xa shan xa shalha wa soo wareejiye maxaa le waxay la mid tahay haye sagaalka marar sagaalka meeshii taagan waayo igwalka halkaan uu ka xigay waxay la mid tahay halkaan ka jirtay meesheeda calaamadeed ma taabanay calaamadiisa x ka wuxuu wataa mainskiisa waa u deyna mains 9 ayaan leeyahay igwalku ku xigsanaya waxay la mid tahay uu ku xigsanaya maxaa dhaa shantaha oo igwalka ka xigtay way baxday waayo waxay weeytay balas mensansi ku dara weeyti ka jiraan soo si maxaa dha waxaan leeyahay ka jir sagaal calaamada ma bedelay ka jir sababtoo ah igwalka halkan ma ka soo marin ki xadkas ka tilaabo calaamadiisa la bedelay kali hadii halkan uu igwalka halkan ka soo maro waa bedelay hadii laakiin igwalka inta uu ka soo marin calaamadiisa u diina maxaa le waxaan leenahay mens 9 ka jir sagaal kana original waa original maxaa muuta calaamadiisa ku dar markaa original maxaa seena ka jiraan seena todobaan le laba calaamadood ee kala duwan waa kala jira lix ka jir sharxa waa ha halha ma dhahay halha ma dhahay ma qoray halka uu qarsoon yahay tan weheliyeed ama nambarka ay wadata oo tan u qarsoon waa hal hal wixii ka badanaa la qoraa hal wixii ka badanaa la qoraa hada sa u jeedid weheliyeed waa hal hooseeyeed waa hal jibaarkeeda aa u jeedidna waa hal intaas waa qarsoon yihiin waa sharci lama qoray way qarsoon yihiin markii loo baaday soo wada baxayaan waxay la mid tahay leenahay waxay la mid tahay leenahay labadan isku calaamad baa mise way kala duwan yihiin calaamadoodu waa isku calaamad laba tirada isku calaamad yihiin waa la sugeeyaa wixii ku soo baxa waasiinaysa calaamaday wadaagaan waayo markaan dhahay ka jir sagaal laga jaray todoba calaamadana akhirna maaha qasab maaha inaan kala jiro sababtoo ah sharciga jira sharciga suuleey laba tirada isku calaamad yihiin waa la sugeeyaa wixii ku soo baxa waasiinaysa calaamadii wadaagaan laba tir haday calaamadahoodu kala duwan yihiin waa la kala jaraa wixii ku soo baxa waasiinaysa nambarku in calaamadu uu wato ogow tir kasta calaamadeedu waxay ku wadataa dhanka bidix ogow tir kasta calaamadeedu waxay ku wadataa dhanka bidix meenskan yaa leh sagaal kale soo kulahaad bidix ku wadataa meensan yaa iskale 7 kale see kulahaad bidix ku wadataa nambar walba calaamadiisa bidix ku wadataa taasi waa in aad ogaataayo oo la socotaa calaamada okay labada isku calaamad nimaa isku galdu calaamadood waa isku calaamad misu geeyna misu kala jarna waa isku geeyna hadii la isku geey maxay noqon ka jar 16 ka jar 6 waa isku geey isku calaamad ay noqdeen 16 nambarka ay calaamaday wadaagaan aan si hadii kala go'i lahayn talo waxaan si lahaa nambarka weyn calaamadu uu wato nambarka weyn calaamadu uu wato sida kuwan oo kale waa isku daray kuwan waa kala jaray kala jaray ha lix ka jar san haanda maxaa loo saaray haa calaamadiis maxaan siina ku dar aw ku dartay way qarsoon tahay maxaa si ku dhaga ka gana nambarka weyn calaamadiis aan raacay yaa weyn lixda haa weyn maxay weeyta calaamadeeda ku dar aw qarsoon markaan soo wareejiyo markii aan kala jaray maxaan siina calaamadu ku dar waayo nambarka weyn calaamadiis aan siina markaan isu geeyana calaamadii wadaagaan aan siina
waa sharci wuxuu leeyahay laba tiro haday isku calaamadihiin waa la sugayaa wuxuu ku soo baxaa waxaa siinaysaa calaamadii wadaagaan laba tiro haday calaamadahoodu kala duwan yihiin waa la kala jaraa wuxuu ku soo baxaa waxaa siinaysaa lambarku waa calaamadood ogow tiro kasta calaamadeedu waxay ku wadataa dhanka bidix lambar kasta calaamadiisu wuxuu ku wataa dhanka bidix waayo haddii la dhaha ka waran minus 8 plus 4 maxaan leeyahay هذا لما ترى دي على مدى كل دوين وين كل جوعيان وحنو صارين وحنسينا نمبر كون على مدى هوت خلاص نكون حساب تمام كم حاويان بارتي 3 خيبت ده حلو خيبت أفراد أو إسلكي خيبة سادي أن لوكال قادم ما جاقيش خيبة أساس بارت 1 بارت 2 بارت 3 أنا خيبني بارت 4 waa markii jajab uu soo galo qaybta afraad arday soo afartaas qayb ama fourthas part on la fahamsiinin ma socon karo arday aljabrada badwe laakiin talaabadaas ardayga du fahamsanayn ma dhaqaaqi karo okay ha loo qaybiyay lix lagu daray shan lagu sii daray sideed حق لو قيبي لح لقو درشان وحي لم تاين سيدين مركي جاجب قصوك لو إلسي أمال لو رادنا إلسي أمال لو رادنا وحي حسابت جاجب كأردي قادي إلسي أمتي هدي نفساني راه إيو داقان إيو إسر وينيه إيو داقان وكلا قرنين أجب راد حقا إني كورو مادالا قيابا لكن إن شاء الله waa la fiishinaynaa waana insha allah ku celin doonaa laakiin hadda dib uma naqan karno shantaan hooseeya ma wadataa ha awoseeyid waa qarsoon yahay maxaa u qarsoon 1 8 hooseeya ma wadataa aw waa qarsoon yahay maxaa u qarsoon 1 ogow tira kasta hooseeya wadataa tira hooseeya la'aan aan socon ma jirto ekstaan hooseeyid aw waa kan waa muuqata waa 6 kan hooseeyis waa qarsoona waana u qarsoon kan sidoo kale uu qarsoon hooseeyis 1 hadii ay wadan hooseeya macnaheedu waxa weeyaan hala u qarsoon lambarka muuqda intaasii waa kii hooseeya muuqda waa 6 hooseeya muuqda waa 6 LCM waxa uu ah 6 inta lix aan ku dhufanayna inta lix aan ku dhufanayna inta lix aan ku dhufanayna ku dhufan sheegay dhibacna waa keenay ku dhufan sheegay dhibacan keenay ku dhufan sheegay waxaan keenay inta aan ku dhufanay 6 وكل فش بشاس اوجيد وكل فش نمبر دي هلكن او يالو هلكن نمبر لي سي جوابت واخ علامات ان لو سينن معنيت وكل فش كل فش خلاص نمبر بكل فش خلاص علامات وكل فش تن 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 لكن هدي ماشي اكس تالو كل فش عادي ما دي كرو وحان ليا هي كليا لو دفتي وحان ليا هي كليا تايم 6 تايم 6 time 6 maxaa time 6 time 6 time 6 oo saan dadka ugu baabiyo 6 6 6 aan goos goosanayaan say su goosanayaan waxay su goosanayaan ha la hoosiga 6 oo lagu dhuftay 6 6daan lagu dhufanayo hooseeyd waa hal isweydaar isugu qaybsamayaan 6 6 qayb waa hal 6 6 qayb waa hal hal ha ku dhufa waa ha hal hal ku dhufana waa hal waa uu baabacay uu baabac lixdii hooseeya lixdaas lagu dhuftaa baabacinays sigis sigis way goosanay la ilaah way goosanay maano soo aray ha waxa la mid tahay leeyahay lix lagu daray lixdan ku dhufsada
وعلى متى ليه سديت كل عفرت السدين أو ججبك وباباي ججبك مي وباباي ججبك سوكو باباي ججبك ججبك وكو باباي أنت اللي حان كلفته هل كان اللي حان كلفته هل كان اللي حان كلفته ما نقول ربو وحا أنقول طالق لي إنا ججبك بابي هدي ججب وكجرو ساسا وبابي نيسا ججبك ها كان محارفة من سوا نمبر داري غان صوبرني نغتي ما كان محارفة من سوا نمبر نمبر واي ماشي الملوء قول يا مسلو مؤقل نو مؤقل بابي هل كان سامرينا ما حان لنا هذا قيمية وحي لمتاي أفرتن إيه سدين أو لغا جاري صدن صدن كعلامة دي كدر هذا هو ريجن كجر سنينا وحان لنا هاي هذا قيمة هذا وحي لمتاي أفرتني سديد صدن كجر وسديد إيه طبعا هذا قيمة هذا وحي لمتاي سديد إيه طبعا هذا قيمة هذا وحي لمتاي سديد إيه طبعا ترو هدي لو خيبية لح أو لغو درشان نسيني سا سديد وسديد إيه طبعا ترو هدي لو خيبية لح أو لغو درشان أو نسيني سا سديد وسديد إيه طبعا خوبي سديد إيه طبعا لح وقيم وصدح صدح شان كدر وسديد ساسا كوبين سايني ساحتا إيه قارتا أفرت قيبوت أو إسلاجيه ماشان أو بحني الجبرة ده مركي لبلاو الجبرة ده هاد إيه جير الجبرة ده مركي لبلاو أو سوقي حني إسلاجيه أفر تاس قيب آيان وقيبني قيب تكوات قيب تلوات إيه قيب تسدحات إيه قيب تأفراد بلا وحان بلاو إن هاد إلهي ريالي كاريقو إسلاجيه وذي جيرو إسلاجيه وذي جيرو أوكي إسلاجيه وذي جيرو تو أناونس laba door soomo ah hadii la yiraado x plus y is equal 9 laba xarfa ku jirto laba door soomo ah xalan waa door soome waxaan la garanayn weeyaan sagaalkana waa door soome waxaan la garanayn weey haday mar laba door soomo ay soo gasho had al isleeg ay soo gasho isleeg kala loo baahan sii ku noqdan isleegyo wada jira hal kaliya ilaa laba door soomo ah kan xaraf weeyaan kan xaraf weey halkaas xaraf ama halkaas isleeg haday laba xaraf ku noqdaan waxa loo baahan yahay isleegyo kale isleeg kale loo baahan yahay x minus y is equal 1 markaas xisaab ahaan loogu shaqeynaa oo la leeyahay isleegyo wada jira isleegyo wada jira qayb badan loogu shaqeyn karaa maanta waxaan qaadanayaa tan naftirkeeda oo isleegyo wada jira ah partial kale part 1 part 2 part 3 part 4 afar qayb ay leedahay afarta qayb aan dhigayna isleegtan wada jiro waxaan qaadanaynaa maanta hadii Ilaahay raali dhigo hab lagu magacaabo habka isu geynta iyo kala goynta anka bilaabayna habka isu beddelka habka isgarab dhigga habka graafka laakiin hadda mowduuceena guud oo qaybteena ugu tala galnay waa saddex qaybood sidaa ay maay kaliin habka isu geynta iyo kala goynta iyo habka isu beddelka iyo habka isgarab dhigga ma kala arayaan isleegood ma kala arayaan haddii kala arayn habkan aan maanta qaadayna habkan aan maanta qaadanayno wuu balaaran yahay qayb badan uu leeyahay wajiyaal badan uu leeyahay sifaan saga fiiri sifaan saga fiiri aad iyo aad ayuu habkani u badan yahay kala duwan yahay waa halkan number aan raacna halkan number aan raacna halkan number aan raacna halkan number aan raacna afartooda number ay qaadanayaan laakiin xisaabta marka ugu horeeyay waxaan ku bilaabeynaa tusaale ahaan sharci ayaa jiro sharcigaasi wuxuu leeyahay laba walxood oo isleeg laba walxood oo isleeg hadday calaamadoodu kala duwan yihiin waa la isku tiraa x iyo x way isleegiin midna calaamadeeda balaasi wataa midna meels maxaa sugaa waxaan sugayna waa cibir way isu baxayaan way subaxayaan I mean 9 iyo 9 soo isla maayka aha calaamadeed maxay gal wataa mid balaasi wataa midna maynis wataa maxaan sugnaa waxaan sugnaa waa eber macna way subaxayaan sharcigaas wuxuu leeyahay laba tiro ama laba xaraf hadday isla eg yihiin calaamadahooda kala duwan yihiin waa la isku tiraa sharcigaasaan raacayna sharcigaas ma raacayna habadaanan ka shaqeynayna oo nambar aan raacsanayn sharciga muxuu leeyahay sharciga wuxuu leeyahay habka aan haddeer aan ku shaqeynayno waxaa la yiraahdaa habka isu geynta iyo kala goynta iska ilaali habka isu geynta iyo kala goynta aan ku shaqeynayno habka isu geynta iyo kala goynta waydan calaamadeeda ama yaadan balaas ay wadataa yaadan calaamadeeda maynis ay wadataa maxaan sameynaa tolo waxaan sameynaa labadan way isleegiin ma isku bixi karnaa maya labadan waa isku calaamad su'aalaha soo maaha way isu geysmayaan waxaan rabaa inaan labadaani tana door soo maaha tana door soo maaha laba xaaf oo kala duwan maaha mid waa inaan baabi'iya yaadan baabi'ina sen ku baabi'ina labadan isleeg calaamadooda kala duwan muf
واسكو ترينا ما لنا حي ها واسكو درينا حا كدر حا واسكو علامه تو اكس حا حا كدر ولا بها ربح وحي لمتا سغال حال كدر طبعا شرعي ان سو برني نقت ما لو ما اوغلو هذا نمبر اني ودتو هلي لو ما اوغلو بابينا سكو بابينا وحان لنا هذا قيمه وحي لمتا نمبر كوره يالو او لو خيبينا نمبر كي حاد ودتو كوفا سنتيون قيبينا 10 ديفايد باي 2 5 اكس ايكوال 5 اوكي اكس قيمه وصو ساري سو سارا وايدا لي غربا way san ku saara waxaan ku soo saara isla egta koran soo qaada isla egtay koran tan soo qaada san ku soo qaada teeg sida soo qaada maxaan leey san ku soo saara yacde maxaan leey x plus y is equal 9 aan leey haa lagu dareeyaa waxay la mid tahay 9 hada waa ka sida soo qaada isla egta koran maxaan soo qaada waxaan rabaa si aan yaad u soo saaro haada qiimeed waa soo saaray okay si aan soo saara haadan waa ka maarma haadan qiimaan soo helay maxaan soo helay haad qiimaan soo helay waxa weeyaan shan ku bedel haad waa ka maarna shan ku bedelina haadan booskeed shan ayaan ku bedelayna maxaan leenahay waxaan leenahay shan lagu daray ya waxay la mid tahay 9 maxaan iri oo soo sheegna markaan aljabarada bilaabayne igualka waxa inta ka xiga xaraf aan loo ogol yahay aw xaraf ka loo ogol yahay waa y kana waxa weeyaan number meesha ma loo ogol yahay maya rar xaqiiqa ge hagaagay waxaan leenahay y is equal 9 kan waa iska wareejinayna muxuu taa calaamadiisa plus aa u qorsan markaan wareejin maxaan seenayna minus 5 waa idii qiimaha xilmita 4 x qiimaha waxaan saaray 5 yaa qiimaha 4 waxaan leenahay x qiimaheeda waxaan soo saaray 5 yaa qiimaha waxaan soo saaray 4 taasan leeyahay hal xisaab hal meel aan ku kulmina hal meel aan ku kulmina saasna waa leeyahay maxaa hal meel si lagu soo hal xisaab waa haadi iyada mal kala saxay taasan raba isla markaas jawaab mi soo saara si loo garna inay saxtaa inay khaldatay waxa lagu garna hadaan isku daro waa in nambarka kor ay keenta hadaan kala jarana kan hoose ay keenta saas ayaa lagu garna xisaabta inay saxtaa inay khaldatay maxaa leena saaga 5 4 ku dar waa 9 waa kaas haddii oo 5 ah yaadi oo 4 soo saaray 5 4 ku dar 9 oo kala jar 5 4 ka jar waa hal saasan ku ogaanay inay saxtaa inay khaldan waa tusaale koowaad okay tusaale labaad nambar raacnina aydu nambar raacsan kee taana nambar raacnina hadii ilaahay raal ka dhigo okay tusaale 2 laba xaal lagu darayaa waxa la mid tahay 18 haddii qiimaha haa laga dariyaa waxa la mid tahay laba waxa laga arbaa haa qiimaha iyo qiimaha ina soo saarto san ku saara labadan way isleegin waxaan raadinayaa laba isleeg calaamadooda kala duwan laba isleeg calaamadooda kala duwan hadii la isii wali si dal isin adaa raadsanay san ku raadinaa hore u soconaabo waa barnina waxaan leenahay labadan way isleegin calaamadooda kala duwan muf isku dar laba ha ku dar hal ha kan weeliis hal walaa u qorsan saddex waxay la mid tahay sugeey labadan 16 laba ugeey 18 haad qiimaha waxay la mid tahay nambarka horo yaalo aan u qaybino weeliyaha oo haad ay wadaa 18 saddex u qayb waa 6 haad qiimaha waxay la mid tahay 6 haad qiimaha waxay la mid tahay 6 haad qiimaha waxay la mid tahay 6 xagee ka keenay labadan waa isku daray saddex aan dhahay waxay la mid tahay labadan waa sugeey 18 labadan waa isleegi calaamadoodu kala duwan waa isku tiray haad markaan soo saara yaad u laabana yaad tii hore way ka duwan tahay tan maxaa tii hore number ma wadanin haddatan number ay wadataa habka loogu shaqeynayo fiiri maxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa su'aasha kore saan u soo saarno y 2x plus y is equal 16 bedel x qiimaheeda y x xaraf ay ahayd number aan soo helnay oo 6 nambarkaas aan ku bedelaa waxaan leenahay labo oo lagu dhuftay nambarkan xaalad soo saaray oo 8 ah oo lagu daray ya waxay la mid tahay 16 walaalaha okay x waxaan ku bedelaa 6 aan soo saaray 6 aan ku bedelaa labo ku dhuf 12 6 labo ku dhuf 12 lagu daraya waxay la mid tahay 16 nambar soo maaha wareeji halkaas gey waxaan leenahay yaad qiimeed waxay la mid tahay 16 oo laga jaray 12 wareeji yaad qiimeed waxay soo saaray 4 xaad maxaan soo saaray 6 yaadna maxaan soo saaray waxaan leenahay xaad qiimeed waxaan soo saaray 6 yaad qiimeedna waxaan soo saaray 4
marka qaarkiis waxa lagu leeyahay xataa yaad ma horumarin kartid ma dhihi kartid ya waxay la mid tahay afar xa waxay la mid tahay lix maxaa dhacay x su'aalaha marka la bilaabay x taa la bilaabay jawaabta aad bixinays x taa horumarinay x equal 6 and y equal 4 hubi inay sax tahay inay qalad tahay xaadi qiimeeda maxaa soo saartay lix lixda soo saartay inta kale lix laba kun laba lix kun xaadi qiimeeda bedel xaadi qiimeeda bedel lixda soo saartay laba kun lix laba kun laba iyo toban laba iyo toban ku dar yaad qiimaha soo saartay afar laba iyo toban afar ku dar lix iyo toban tan hoosana tan hoos maxay tahay xaq laga jaray xaq maxaan soo saaray lix lix laga jaray afar lix laga jaray afar waa laba saasaa garanaysaa inay sax tahay inay khaldan okay isla egyo wada jira habka isu geynta iyo kala goynta maxaan ka dhigay qaybta koowaad number ma raacin qaybtan labaad halkaana number raaciyay qaybta saddexaad halkaana number raacna qaybta saddexaad halkaana number raacna kan iyo kan qaybta saddexaad okay waxaan leenahay qaybta saddexaad four x plus y is equal two four three x minus y is equal four laba way isleedihiin calaamadooda kala duwan yihiin mf 4x afar ha lagu daray saddex saddexha waxay la mid tahay afar laata afar ku dar sideedaad xaadi qiimeed waxay la mid tahay nambarka hore yaalo sideed iyo labaatan oo loo qeybiyay xaadi nambarkeedu toddoba sideed laatan toddoba u qeybo sideed laatan toddoba u qeybo afar xaadi qiimeed waxay la mid tahay waxaa ku soconaya sharcigii aad soo baratay sharcigii part one part two part three part four wejigaas aa ku imaanay wejigaas aa ku wadaysaa laakiin afartaas wejiyadaadan fahamsanayn talaabo ma qaadi karis maxaa yidhi man yaad qiimeed inaan soo saara yaad qiimeed isaan ku soo saara yaad qiimeed waxaan ku soo saaraa oo aan leeyahay afar xa lagu dareeya waa in ay la mid ahaataa afar iyo labaatan maxaan leenahay waxaan leenahay xaadi qiimeed waa ka maarmaa xaadi qiimeed meeqa haysana afar afar aan ku bedela maxaan leenahay afar lagu dhuftay afaran leh afarta waxaan ku dhufanaa afar afar xaadi qiimeeda nambarkay weydiiyay waa weeliyeeda waxaan ku dhufanaa nambar alaala nambarkan soo saaray maxaan soo saaray afaran soo saaray maxaan ku sii daraa yaadi waxay la mid tahay afar labaatan midaan ka taqallusaa meesha xaadi iyo yaadi midaan bedela midaan ka taqallusay aan baabi'iyey nambar aan ka dhigay waayo inta nambar aan soo helay nambar aan ku bedelay seeaan ku bedelay nambarkay wadatay iyo nambarkan soo saaray waa isku dhuftay afar afar ku dhuf waa lix iyo toban lix iyo toban lagu daraya waxay la mid tahay afar laatan waxay la mid tahay afar laatan yaada qiimeed maxay la mid tahay yaada qiimeed waxay la mid tahay afar iyo labaatan laga jaray lix iyo toban wareeji calaamadeedu waxay wadataa ku dar markaan wareejiyay ka jaraan sii okay afar lix ka go kama goodaa la soo qaado afar iyo toban lix ka go waa sideed sideed yaada qiimeeda waxay la mid tahay sideed xaadina maxaan soo saaray afar waa in aad dhahdaa xaadi qiimeed waxaan soo saaray afar yaada qiimeedana waxaan soo saaray sideed hubi inay sax tahay inay qalad tahay garo inay sax tahay inay qalad tahay bruuf gare maxaan dhahnaa four times four afar afar ku dhufo lix iyo toban lix iyo toban sideed ku dar waa afaraad waa afaraad tana seen ku hubinaa afar ku dhufaan leeyahay saddex waa laba iyo toban laba iyo toban sideed ka go waa afar labadooda haddii mar inta number ay weydo waxaan soo saaray markaan jeegaraynaa intuu ku dhaca afar afar ku dhufo lix iyo toban lix iyo toban sideed ku dar afar labaatan afar ku dhufa saddex laba iyo toban laba iyo toban sideed ka go afar jawaabta rasmi lagaga baahan yahay waa saas halkan nambaraan raaciyey halkaana nambaraan raaciyey qaybta ugu dambeyso haddeer oo xoogaa ugu culus waa qaybta hadda aan dhigayno maxay tahay halkan nambaraan raacinaa halkan nambaraan raacinaa halkan nambaraan raacinaa alam waxaa lagu siin jiray ama aa soo qaadatay nambaro isla eg oo calaamadahooda kala duwan haddeer waxaa lagu siinaa nambar aan isla ekeyn calaamadahooda kala duwaneyn tan ugu adag weeyaan ardayga si fiican inuu barto loo baahay adaa simaay calaamada adaa bedelay adaa soo saaraya x adaa soo saaraya way si fiican u fiir saas haddii aan loo kala qaadin saas oo saas aan loo kala qaadin ardayga waa ku jahwareera mana la qabsan karo okay 3x plus 4y is equal 5 4x plus 5y is equal 6 waa isleeg male waa isleeg male x isla meeka y dana isla meeka
ada asliki sinay ama x asliki sinay ama y asliki sinay ada doonay shay ku dooni waxa ku doonaysa x taqiimaheeda kaarta ama x taana asliki sinay ama y asliki sinay hab ayaa jiro loo soo ekeysi soo ekeysi waxaan soo ekeysiineyna nambarkan weelihi saddexda aha inta hoosaan ku wada garaaca all afartan nambarkan ay weeyto oo islaagtan hoosan inta saraan ku garaaca sabab ta saan u helo nambar islaag baan samay labadan hor gale labadan weeliye ayaan isweydaariyay si isku weydaari waxaan soo weydaariyay nambarkan oo islaagta kore saddexda ay wadataa inta hoosan ku wada garaaca haye nambarkan weeliyahan nambarkan uu watana waxaan ku raacay sir saan u helo nambar islaag haye aan samayno afar saddex kun foola bii toban tabii tulha ragu dare afar afar kun lixin toban lixin toban yaa waxay la mid tahay afar shan kun falaatan saddex afar kun foola bii toban labi toban ha ragu dare saddex shan kun shan iyo toban shan iyo toban yaa waxay la mid tahay shan lix kun sideed toban okay waa isleegaysi ma isku tiri karaa movement maya sababto ah laba waxood markay isleegiyiin calaamadooda kala duwan markay calaamadooda kala duwan yihiin la isku tiri karaa waaba isku calaamade haddii isku calaamada waa isku darsamayaan kuwan isku wax faa'iida maba sameeyaanba waa in sadarka hoose dhan calaamadiisa aan bedela sadarka hoose dhan calaamadiisa aan bedela sababto ah inta isleeg aa halkan taalo isleeg inta aad balance sheet aa inta yaalo wax isleeg aa inta yaalo sababto intaas waxay la mid tahay intaas aa lay dhahay kan haddaan bedelo kanna waa inaan bedelaa kanna bedelaa kan calaamadiisa muxuu taa kudra oo qarsoon ka jiran siina kana muxuu taa calaamadiisa kudar ka jiran siina kana muxuu taa calaamadiisa kudar ka jiran siina kudarta inaad tirto ka jira ka dhigan maxaa dhahay si loo ogaado inaad bedeshay hoosisa ku dhigaysa calaamadi hore waa la naqasay walo in wax dariiqa ardayga dariiquu maray in la arkaa la rabaa waxaa tirin kudartaas meesha taalo intaad tirto ka jaraasiinin maxaa dhahay bedel calaamada hal arko ka jaray ahayd ma ku dareed ka jaraansii ku dareed ka jaraansii ku dara u qarsooneed ka jaraansii in ardayga muujiyaal raba oo dhihi kara laba masiikin calaamadooda kala duwan maf hadda isku tiri karna ma isku tiri ahaa lix iyo toban ya ka jar shan iyo toban ya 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 waxay la mid tahay labaatan sideed iyo toban ka jar labo labaatan sideed iyo toban ka jar labo waa soo saaray yaa qiimeed maxay yahay xaada qiimeeda yahay sen ku saara xaada qiimeed si sahlan ku soo saara sen ku saara islaagta koran soo qaada maxaan leeyahay islaagta koran saddex lagu daray afar ya waxay la mid tahay shan waa ka maarmaa yaada qiimeed kan soo saaraan bedela ama xaadadan soo xaadaan bedela yaadadan soo saaran yaadan bedela yaadan soo saaran yaadan bedela maxaan leenahay waxaan leenahay saddex lagu daray afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay labo yaadi waa ka maarmaa laban ku bedela waxay la mid tahay aan leeyahay shan saddex sidee usoo qaadan qaadan lagu daray afar laba ku dhuftay sideed waxay la mid tahay aan leenahay shan sideedan meesha looma ogolo maadaama xaraf ay wadin iga wareeji dhankaas gee maxaan leenahay saddexa waxay la mid tahay shan sideeda maxay u tahay calaamadeeda ku dar waa wareejina maxaan siina ka jar sideed xaada qiimeeda waxay la mid tahay intaanan xaada qiimeeda gaarin kala jar saddexa waxay la mid tahay labada kala duwan calaamadooda way kala go'ayaan labada calaamadooda way kala duwan way kala go'ayaan waxaa raay saddex saddexda raas maxay tahay meen salsina maxaa dhacay nambar kuyn calaamadiisa raaca sabab labadan way kala duwan calaamadooda way kala go'ayaan wax soo aray nambar kuyn calaamadiisa siina sideed daaweyn waxay wadataa meen wax soo aray meen siina okay kan covacentiisa ama ekista weeliyihiisa looma ogolo inuu ekis wato waa baabicina dariiqadan soo bartay ay ka mid tahay xaada qiimeed waxay la mid tahay saddex ka jara oo loo qeybiy saddex x equal minus one xaada qiimeed waxay la mid tahay hal oo ka jar ah ha ka tegin calaamada calaamada ha ka tegin x equal minus one under y is equal to jawaabta rasmi lagaga baahanya waa taas waa inaad dhihi kartaa xaada qiimeeda waxaan soo saaray minus one waada qiimaheedana waxaan soo saaray two waa in hal meel aa ku kulmisa waayo xisaabta al xisaab waayo maxaa lagu magacaabaa isleegyo wada jir aa dhaa habkeen ugu shaqeeyey habka isugeynta iyo kala goynta hubi talow hubiba tan inay sax tahay inay qaadatay hubinna sian ku hubinna waxaan soo qaadanaa isleegta kore labada meelba kaan rabaan ku hubi kara tan horaan soo qaada maxaan leenahay waa hubinna hubsiimo
Upsimo. Slijed kore soo qaada. 3x plus 4y is equal 5. 3 times x saddex ku dhufay hadii qiimahan soo saaray. Saddex hadaan ku dhufto minus 1 oo aan u geeyo 4 oo aan ku dhuftay 2 waa in ay la mid ahaataa 5. Haddii 5 la mid ahaato waa sax. Haddii la mid ahaato waa qald. Maxaan leenahay? 3 times minus 1 saddex hal ku dhufo waa saddexdeedii. Kan maxaa u qarsoon ku dar? Kanna maxuu wataa kajar? Ku dar kajar ku dhufo waa kajar. Lagu daray 4 2 ku dhufo waa 8. Waxay la mid tahay leenahay 5. Labada mis ku calaamada mis kala duwan calaamadood way kala duwan yihiin. Ma kala go'aan mis waa la sugeynaa. Way kala go'aayaan maxaa noo soo haray 5 5 5 way la egtaa 5 ma 5 5 la mid ah. Mana 5 5 ha ma 5 5 la mid ah. Ha way saanta markaas uu arday kalsooni ay geli kartaa markii uu hubiyo. Sababtoo ah waxa inta yaalo waa in ay halkaan ay isla ekaadaan. Waxay inay isla ekaadaan wixii halkan yaalay tan kalena hadaan ku hubiyo way imaanaysaa waa hubaal xisaabta ardayga markuu barto waa in hubiskan uu bartaa xisaabta habku u jeegareey lahaa sababtoo haddii kale ma dareemayo kalsooni ma dareemayo haddii kale halkan waxaa noogu dhan habka isu geynta iyo kala goynta habkan waxaa noogu dhan habka isu geynta iyo kala goynta noogu dhan oo ah isla ega wada jiro waa ku dareenaa waxaan ku darayna habka isu bedelkan ku darayna habka isu bedelka waa habka ugu faa'iido badan maxaa dhaa su'aalo aan ka shaqayn karaynin habkan oo habkan isu geynta iyo kala goynta iyo habka isgarabdhigga aan ka shaqayn karin habka isu bedelka waa loogu shaqayn karaa habka saddexda hab way isdaba socdaan habka isu geynta kala goynta habka isu bedelka habka isgarabdhigga habka isu bedelka waa hadda habka hadda dhigayo waa habka ugu faa'iido badan uguna dhib badan si fiican u fiiri inaan iska fiiri saaran rabaa habka waa ugu faa'iido badan x plus y is equal 11 x minus y is equal 5 waxaan u shaqaynaynaa habka isu bedelka habka isku bedelka wuxuu leeyahay falaar waxaan leenahay x is equal x aan qiimeheeda aan leenahay x is equal 11 minus y hadan qiimaha waxay la mid tahay leenahay 11 kaas yadaan xag u wareejinaya laga jaray ya 11 laga jaray ya yada san wareejiy ya calaamadeeda plus ay wadaa minus iska fiir habkan habkan waa habka habka ugu culus waa ugu waxtar badan ugu faa'iido badan meeshaan hada qiimaha ku arko waxaan ku bedelaa 11 laga jaraya meeshaan xaadi qiimaheeda ku arko waxaan ku bedelayaa 11 minus y isleeg toos soo qaado qaadan xitaa isleeg toose isleeg toose aan haystaa waa x minus y is equal 5 soo maaha change into x 11 minus 5 bedel xaadan qiimaheeda macnaha xaadi qiimaheeda waa ka maarma xaadi qiimaheeda waxaan ku bedelayaa 11 laga jiraya maxaan leh xaadanan bedelaa waxaan leeyahay xaadan qiimaheedan ku bedelay waa 11 laga jaraya waxaan ku bedelay xaadan qiimaheeda waa xaadan qiimaheeda waxaan ku bedelay 11 laga jaraya xaadan qiimaheeda hadaan ku bedelay 11 laga jaraya waa la daba socdaa waxaa socoto minus y sida uu soo qaaday degsi degdeg waxa la mid tahay 5 sida uu soo qaaday qaadan waxaan sameeyay meeshi laba aan ay noqotay ha mid waxaa keensatay x taasi waayo x qiimaheedu waxaan ku bedelay 11 laga jaraya tanna waa dejiyey minus waa gooni u dejiyey 5 kana gooni u dejiyey x qiimaheedu waxaan ku bedelay 11 laga jaraya habka meeshay magaca meeshu ka wataa habka isu bedelka marka la leeyahay xaadi qiimaheeda meesha lagu bedelay waxaan sameynaynaa waxaan sameynaynaa yadan iyo yadan waa isku calaamad waa isku daraa waxaan isku daraa wehliyaasha isku daraa wehliyaasha waxaan isku daraa kofasanta kofasantiyaashii waxaan isku daraa horgalayaash kan horgalis meeqa 1 aa ugu qarsoon kan aa horgalis 1 isku dar 1 plus 1 waa isku dara hal ku dar waa 2 ya ku dar waa 2 ya oo ka jar ah hagaan kan ka jartay way wadaagaan walaan waa isku daray ma isku dara hal hal ku dar 2 ya ay noqotay hal ya hadaan ku dar aya buug buug ku dar 2 buug qalin qalin ku dar 2 qalin hay borso borso ku dar 2 saacad saacad ku dar 2 saacad ya ya ku dar laba ya calaamadey wadaagaan aan siimeen si wadaagaan mudaga meen si misi a isi qoraan leh kan maxaa rafaa mis waa number number meesha ma loo ogol yahay bay rar halkaas gee waxaan leenahay 5 shanta soo qaaday kan maxay u tahay calaamadeedu ku dar aw way qarsoon tahay waxaan seenina ka jir kuwito
minus 2y aan leh waxaan talabadan kala duwan calaamadood way kala go'ayaan labadan way kala duwan calaamadood way kala go'ayaan waxaan noo soo harayo minus 6 minus 6 nambarku waa calaamadiisan siina nambarku waa calaamadiisan siina 6 okay yaa qiimadu waxay la mid tahay kajar lix oo loo qaybiyo kajar labo kajar was goosanayaan lix hadaan labo qaybiyo waa lihadan labo qaybiyo waa saddex yaa qiimadu waxay la mid tahay saddex yaa qiimadu waxay la mid tahay saddex inta ay maana halkaan imaana saas xaad u soo saaro waxaan leenahay xaad qiimeedu waxay la mid tahay xaad qiimeedu waxay la mid tahay 11 oo laga jaray nambarka ayaa soo saaray oo 3 ah xaad qiimeedu waxay la mid tahay 11 daas 3 ka jiro waa 8 waa 8 yaadan maxaan soo saaray yaadan 3 aan soo saaray si aan garanayo inay sax tahay waxaan ku garanayaa isugeey labadan waa 11 waa kaas labadan kala jar laba tir hadii la isugeeyo laba tir hadii la isugeeyo nasiinayso 11 hadii la kala jarana isla labada tiro shan nasiinayso waa kuwe waa 8 iyo 3 weeyaan 8 3 waa 11 8 ka jarna waa shan problemska ama masaa'ilada ama mas'aloyinka ardada markay kuwan fahmaan ay mas'aloyinka ka shaqeyn karaan sida daba laba tiro hadii la isugeeyo 100 ku siinayso hadii la kala jarana ku siinayso labo laba tiro hadii la isugeeyo 100 ku siinayso isla labada tiro hadii la kala jarana 100 ku siinayso soo saar dhul soo leh x plus y is equal 100 x minus y is equal 2 waa ka shaqeynay habka aad ugu shaqeynaysaa dhag waa soo saaraysa waayo aljabrada waa important sababto masaa'ilada waxyaalo maqan oo ka maqan waxyaalo lagu xubdiyey aad ku soo saaraysa habkan waa hab ugu khatarsan habka isku bedelka okay number aan raacinayna waa ka soconayna number aan raacinayna waa ka soconayna iska fiiri markii number la raaciyo xisaabta way culusaanaysaa isla ego wada jira habka isku bedelka isla ego wada jiro habka isku bedelka habkan ku dhigeyna waa habka isku bedelka okay waxaan leenahay 2x plus y is equal 24 x minus y is equal 3 waxaan u shaqeynaa habka isu bedelka habka isku bedelkana waxay leedahay falaar ay leedahay habka isu bedelkana waxay leedahay falaar iska fiiri habka isu bedelka sama fiiri habka isku bedelka markaan leenahay waxaan leenahay x qiimeedan soo saarayna waxaan leenahay x qiimeedu waxay la mid tahay 24 minus y afar iyo labaatan laga jaraya yadasan wareejina oo loo qaybiyey xaada nambarkee wadata divide by 2 divide by 2 divide by 2 iska ilaali marka sharciga xisaabta iska fiiri 2 dan oo loo qaybiyey afar labaatan laga jaraya afar labaatan kana 2 dan ma laha yadana 2 daasi ma laha way ka wada dhexaysaa way ka wada dhexaysaa markii labadan ka soo kala go'aan markay soo kala go'aan ayaa labada loo qaybin karaa x number alaala nambarkii wadato waxaa loo qaybina intaas qos ligaysa meesha x qiimeeda ku arayna waxaan ku bedelaynaa 24 minus y upon 2 aan ku bedelaa x qiimeeda meesha ku arko waxaan ku bedelayaa 24 minus y upon 2 habka isu bedelka waa iska fiiri waa dhib badan yahay masalan deji isla toose x minus y is equal 3 aan leenahay change into x 24 minus y 24 24 minus x qiimada ku bedel maxaan ku bedelaa 24 minus y upon 2 maxay ka dhigantaa x qiimada ka dhigantaa kaliya waa la daba socdaa yaa daba socda minus y is equal 3 la deg intaasi x qiimeed waxaan ku bedelay 24 minus y upon 2 waa soo bartay xisaabtan shay ku soo bartay part 1 part 2 part 3 equation kum ku soo arkaa LCM oo raadina waa dan hooseeyay wada awoosiyay hal waa qorsoon kan hooseeyis waa qorsoon yahay waxa soo noo soo sharaxnay maxaan leena times 2 times 2 times 2 2 to move hal ma aqoor 24 minus y minus 2 times y 2y is equal to 2 times 3 6 inta maxaa times 2 uda times 2 times 2 saan u baabiciyo jajabka saan fraction ka ugu baabiciyo laba inta ku dhuftay inta laba ku dhuftay halkaan laba ku dhuftay ku dhuftay ha ma ku dhuftay u baabiciyo jajabka mbaabiya way xaraf u taran kaana keenay way numberna halkaas iska geeyna maxaa leenahay y dan iyo 2y waa isku calaamad way isu geeyna maxaa leenahay minus 3y is equal 6
minus 24 say lix laga jaray 48 48 ka wareeji ku dira oo qorsoon ka jaraan seenina waxaan leenahay minus 3y isigoo labada oo kala duwan calaamadoodu waa kala jareyna 48 hadaan ka jaro 6 18 maxaa ii haray yaada waa soo saaray xaal halkaana imaana maxaan leeyahay xaal qiimaheedu waxay la mid tahay 42 laga jaray yaada qiimahan soo saaray oo 6 ah oo loo qaybiyay 2 markaan kala jaray kadib aan 2 u qaybinaa maxaan leenahay waxaan leenahay xaal qiimaheedu waxay la mid tahay 42 6 ka jar 42 6 ka jar okay hal soo qaada 42 6 ka jar oo 8 halka inta sidii toona saaris hooseeya number 2 oo qayb sidii toona 2 qayb sagaal haad qiimaha waxaan soo saaray 9 yaadana waxaan soo saaray 6 yaadana waxaan saaray 6 hubi inay sax tahay inay qalata hubi inay sax tahay inay qalata 9 haye 9 2 ku dhufo 18 18 92 ku dhufo 18 18 6 ku dar 18 yaad qiimaha oo 6 soo saar ku dar 18 ku dar 40 haye kala jar labadani 9 6 ka jar 3 saasan ku ogaan kartaa xisaabta inay sax tahay inay qalad tahay saasan ku garan kartaa iska fiiri si fiican isaga fiiri qayb kale oo ku dara 4 nambar aan raacinaa 4 nambar aan raacinaa kan nambar aan raacinaa kan nambar aan raacinaa kan nambar aan raacinaa kan nambar aan raacinaa habka habka waa dhameystiray habkani habkani waa dhameystiray habkan hadii Ilaahay raali kadi okay number kan aan raaci kariye okay hadda kan aan ku daraa number kale ma raaci number kale ha afartooda markaas hadda number aan horta kan waa inaan raaciya xisaabtan way dhib badan tahay xisaabtan way dhib badan tahay si fiican isaga fiiri inta number kali wato laakin inta number aad dhiil si raaci afartooda hadda number aan raacina kama booday kan hal talaabo hadaan ka boodo xisaabta aad u fahmis inta number raacina saa ku fahmtid 5x plus y is equal 19 2x minus y is equal 2 haraba habku isbedelka raa haraba habku isbedelka xaad qiimaha soo saara waxaan leenahay xaad qiimaha waxay la mid tahay 19 oo laga jaraya oo loo qaybiyay nambarkay xa ee wadatay oo shana hadii jir waxa loo qaybinaa nambarkay xaad hadii jir waxa loo qaybinaa nambarkay xaad ee wadatay hada nambar hadii 99 qor hadii 88 loo qaybinaa hadii jir nambar shantaani 19 kana malaha yaadana malaha way ka wada dhaxeysa markay soo kala go'aan uu ka nambar noqdo aa loo qaybin kara halena isla egto waa 3 2x minus 1 isagoo 2 xisaabta sifa isaga fiiri xisaabta halkaan ka dhib badan tahay si fiican u fiir meesha la qaldaa xisaabta qaba halkan 2 ayaan 2 soo qaad bedel x qiimaha x qiimaha bracket fur maxaa leena 19 laga jaray ya oo loo qaybiyay shan maxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay xaad qiimaha maxay 2x 2x ma 2 times x wa x qiimaha waa ka marma waxaan leeyahay 19 laga jaray oo loo qaybiyay shan aan ku bedelay means waya daba socota deji waxay la mid tahay 2d ogow xisaabta meesha la qaldaa halkan xisaabta meesha ardayga badi qaldaa halkan weeyaan iska ilaali ha inta maxay yaal 2 times 19 minus y wa 2 yani 19 kan ku dhacay yaadan way ku dhacay inta bracketka ku jirto way ku dhacay shantan kuma dhacayso shantan maxay u leeyahay shanta hooseeya wa hada shanta hala u qorsan halkaas hooseeya aha ah shanta ku dhaca 1 times 5 5 iska dhaaf sarreeya hala ku dhufa ku dhufa ha laba sagaal ku dhufa 18 8 aad dhigay taala wadataa laba hal ku dhufa 2 ilaa halka wadata 3 laba ku dhufa hal laba ku dhufa hal ya waa laba ya xisaabta meesha ardayga khaldaa meesha weeyaan si fiican isaga fiir hada ardayga wuxuu sameeynaa labadii uu qaada 19 ku dhufana yaa sida uu qaadan may inta bracketka ku jirto ku dhufo 2 times 19 de 2 times y de arday badi meeshii khaldaan ha qaldin ana iska ilaali inta bracket ku jiro kana ku dhufo kana ku dhufo labada ku dhufo waxaan leenahay
laba sagaal toban kun fuwa soddon iyo sideed laba iyo kun fuwa laba iyo oo loo qaybsho hooseeya mis bedelaya waa shan laga jarayaa dhe waxay la mid tahay laba waxba ma saameyn maxaa dhahay labadaas xaalada weyta keliyan ku dhuftay sareeyayaasha ma ku dhuftay ha ma ku dhuftay ha waxaan leh waxaan leenahay times five times five times five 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 was gosanay soddon iyo sideed laga jaray laba iyo laga jaray shan ku dhufaya waa shan ya waa in la mid tahay laba shan ku dhuf toban labadan isku calaamad isu geynaa labadan isku calaamad isu geynaynaa waxaan leenahay laba haddaan ku daro shan todoba main seven y aan leh labadan isu geysadooba waa isku calaamad isku calaamad calaamada ay wadaagaan si maxaan siinaa main si wadaagaa main si waxay la mid tahay dhexay toban toban oo laga jaray soddon iyo sideed wareeji soddon iyo sideed maxay wataa calaamadeeda balas markaasoo wareejiyay minus maxaan leeyahay minus seven y isigoo laba misku calaamadaa mise kala duwan calaamadu way kala duwan yihiin misu geynaa mise waa kala jara waa kala jara haddaan kala jara maxaa noo soo haray minus two eight ayaa noo soo harayo maxaa dhahay sideed taan soo harayso oo minus haya maxaan leenahay waxaan leenahay waayda qiimaheedu waxay la mid tahay ka jar sideed iyo labaatan loo qaybiyey ka jar todoba kajar kajar was goosanayan sideed iyo labaatan todoba qayb waa afar yaada qiimeed waxay lamid tahay afar maxaa laga rabaa xaad inaan soo saaro si sahlan kusoo saaro xaal sian kusoo saaro halkaanaan imaanaya waxaan leeyahay xaad qiimeed waxay lamid tahay sagaal iyo toban laga jaray yaada qiimahan soo saaray oo afara kadibna loo qaybiyey nambarkii hooseeya shan xaad qiimeed waxay la mid tahay sagaal iyo toban afar ka jar waa shan iyo toban shan iyo toban shan u qaybi waa saddex xaad qiimeed waxaan soo saaray saddex iyaad qiimeheedan waxaan soo saaray afar si aan u garanaa inay sax tahay inay khaldan waxaan ku garanaa he waxaan soo saaray xaad qiimeed saddex saddex shan ku dhufa dheh saddex shan ku dhufa waa shan iyo toban shan iyo toban yaada qiimahan soo saaray ku dar oo afar shan iyo toban afar ku dar waa sagaal iyo toban waa sax saddex qaad qaadan laba ku dhufa lix okay saddex haddaan laba ku dhufa meeqa weeyaan waa lix lix ka jar afar lix haddaan afar ka jarna waa laba saasaa ku ogaanaysaa inay sax tahay inay qaldan saabta iskana fiiri calaamada maxaan dhahay waxaan yidhi minus twenty eight aa soo hartay two eight waxaan u qaybiyey minus calaamada iska ilaali ardayga calaamada inuu yaqaano waa qasab ardayga calaamada iska fiiri maxaa iskaga fiirina calaamada waxaa iskaga fiirinaysaa kajar hadii lagu dhufto ku dar waxaa ku soo baxay kajar kajar saa xoog badan ku dar hadii lagu dhufto kajarna kajar ku soo baxay hadday kala duwan yihiin calaamadaha kajar saa xoog badan ama ku dartaa horeyso ama kajar taa horeyso hadday kala duwan yihiin kajar xoog badan goorma helaa ku dar ku dar waxaan helaa hadday isku mid yihiin kajar lagu dhuftay kajar waa ku dar ku dar ku dhufo ku dar waa ku dar hadday isku mid yihiin wax ku soo baxayo hadday isku mid yihiin wax ku soo baxayo waa ku dar laakiin hadday isku dhacaan calaamadaha waxaa xoog badan ka jar waxaa xoog badan ka jar ka jar ku dar kuluf waa ka jar ku dar ka jar kuluf waa ka jar goormaan ku dar hilaa waxaan ku dar hilaa hadday isku mid yihiin ka jar ka jar kuluf waa ku dar kloona hadday qayb tahayna waa saas oo kale saaxiib hadday qayb tahayna waa saas waa kula mid duwan ka jar hadii loo qaybiyo ku dar waxaa soo haraaya ka jar waa ka xoog badan ku dar hadii loo qaybiyo ka jarna ka jartaa xoog badan waxba ma yaalaan haddii calaamadaha aa qaldiisid ma shaqayn kartid intaad ma soo mari kartid waa qasab in calaamadaha kale taqaanaa goormaan ku dar helaa waxaan helaa ka jar hadii loo qaybiyo ka jar waxaa kuu soo haraaya ku dar ku dar hadii loo qaybiyo ku darna waxaa kuu soo baxaya ku dar calaamadaha iskaogo maxaa inta dhahay fiiri waxaan yidhi fiiri maxaa haystay minus two eight divided minus seven ayaan yidhi minus iyo minus aan isu qaybiyey saasay balas ku noqotay minus divided minus balas saasay ku noqotay haddii calaamada akhaldis waxba kuuma yaalaan hal xabaa haray oo nambaro la raacinay it's hard work it's not easy be attention ka taxadir halkaani habka habka isu beddelka habka ugu faa'iido badan weeyaan islamarkaasi ugu dhib badan si fiican u baro habka hal tusaalaa haray halka tusaale si fiican ugu fiiri sababtoo ah habkan isu beddelka markii xisaabta problems ay tahay oo square ay noqoto habka isu geynta kala goyntana looguma shaqeyn karo habka isgarabdhigana looguma shaqeyn karo habka keliya loogu shaqeyn karo habka isu beddelka waay asagaa ugu faa'iido badan oo ugu dhibka badan asagaa la rabaa xoogga in la saaro si fiican isaga fiiri habka problemska masaa'ilada buugga dhigayo masaa'ilada dhan oo loogu shaqeynayo waxa maqaan oo la raadinayo
waxaa looga deystay cidda way jirtaa habka loogu shaqeynayo habkaan fiiri hirkaan u fiiri midaan 2x + 3y = 4 3x + 4y = 5 habadaan fiiri habka isu bedelka marka la dhaho si fiican isaga fiiri x qiimadaan soo saarayna waxaan leenahay xaada qiimaheedu waxay la mid tahay 4 laga jaray 3 oo loo qeybiyey nambarkii xaada weydii oo ah 2 xaada qiimaheedu waxaan ku bedelaa 4 laga jaray 3 oo loo qeybiyey 2 meeshaan ku arko xaada waxaan ku bedelaa intaas aan ku bedelaa meesha xaada qiimaheedu meeshaan ku arko intaas ka waa xaada intaas ila mid ah waxaan leenahay deji islaag toose degsan 3x + 4y = 5 change into x 4 - 3y / 2 3 si soo qaadan fur bracket furan 4 - 3y / 2 oo x kula mid ah waa la daba socoyaa yaa daba socda 4y / 5 waxa ma sameynin waxaan sameeyey x taan ku bedelay keliya intaas oo ila mid ah waxaan sameynaa 3-daan 4-kan waa ku dhacaa 3-gan waa ku dhacaa iska ilaali meesha xisaabta arday ka qalda meesha waa 3-4 ku dhufana waa ka tagaa waa ilooba 3-da kale laakiin xukunka meesha yaalla waxaa weeyaan 3-gan inta bracket-ka ku jirto oo sareeyaasha ku dhufu ha qaldin hooseeya ka tag sababtoo kan hooseeyihiisa hal ah 1x2 wax isbedel ma riday waa 2-dii maxaan leenahay 3-4 ku dhufa waa 12 laga jaray 3 ku dhufa 3 = 9 oo loo qeybiyey 2 ma baaba'eyso +4y = 5 ka baaba'ey jajabka waa soo baranay habka jajabka loogu baaba'ey waa soo baranay LCM u raadeyna LCM waxaa waa 2 × 2 × 2 tan kan hooseeyihiisa wangwa waa qarsoon yahay kanna waa qarsoon yahay wangwa LCM kiisa 2 × 2 × 2 × 2 beer wantiyaasi u diid times waa ma dhihi karno meeshii x ma dhihi inta x ku jiro ma dhihi karno times x ma ka dhihi karno bonti aan ka dhigayna ama barakidan ka dhigayna fiiri kan barakidan ka dhigay kanna waxaan ka dhigay bonti sababtoo aan diida inaan ku dhufashada calaamadaas aan raaco wax x iyo waxa isku qaldaysaa x ta meesha ku jirta iyo times ka isku qalday haddii mar x meesha soo galo bonti aan isticmaalaa iska ilaali sharci taas weeyaan 2 2 goosanaya muf 12 laga jaray 9 lagu daray 4 2 + 8 waxay la mid tahay 2 5 1 2 labadan isku calaamad baa mise way kala duwan calaamadood oo way kala duwan calaamadood marka jaraa mise waa isku way ka ma kala duwan mise waa isku mid waa kala duwan mise geynaa mise waa kala jaraa waa kala jaraa waa soo bartay laba tirada calaamadoodu kala duwan yihiin waa kala jarayna maxaa noo soo aray -y - -y intee ka keenay labadan 9 + 8 = 9 yaa ka jar hal yaa soo aray halka ma qoray nambarku weyn calaamadiisa waa siinaya yaa weyn 9-ka muxuu wataa -, waxa soo aray -, aan siinaa iga wareeji 12-ka wareegsan iga wareeji wareegsan 10 muxuu wataa +, waa qarsoon yahay -ka 9-ka iskale +, wata -, aan siinana 12 - -y = 2 kala duwan calaamadoodu kala gooya -2 - -move meen soo ku garaaca meen si meen soo goosanaya y = 2 y iyo y muf ma isku turay meen ski meen ska isku turay y = therefore y = 2 x soo saara inta imaana si sahlan ku soo saara waxaan leenahay x qiimihiisu waxay la mid ah 4 oo laga jaray 3 oo lagu dhuftay yaad qiimaha soo saaray oo 2 ah ku bedel 2 hooseeyahan 2 ah ma baabaay x igual waxay la mid tahay 4 soo qaadan 3 2 + 6 = 6 waa 6 hooseeyaha ma qowyaan hooseeyaha waa 2 xaad qiimaha waxay la mid tahay 2 isku calaamada mise kala duwan calaamada way kala duwan yihiin ma la sugeynaa mise waa kala jara maxaa noo soo aray -2 waa soo aray may
وايو صوتو على نمبر كويل على مدي سنسينا أفر لح هدي أن كلا دير لبا سؤال لبا سؤال ثمين سيقاذي نمبر كويل على مدي سنسينا هنا ومين وقيب لبا خيب سن لبنا بلا سيويتا تانا مين سيويتا على مدي هدي هدي أردق أقون وعمكين كان محال لنا إكس سيقوال إكس سيقوال 2 دي بابي 2 1 لبا لبا وقيب لبا مينس كم بابا مايو مينس 1 إكس سيقوال مينس 2 إكس سيقوال مينس 1 أندر واي سيقوال 2 That's all ماشي مانكو دينا مايو مش ممكن دينا مايا حسابته هو اني سحتها اني خلته معلك انت هذا جين اعرف سو كتبت كنت خش عادي هذوك الودر شقيت هو بي عادي هو بي اني سحتها اني خلته هو سيمو جاكر جاكينج ده هو سيمو وهو بينا اني سحتها اني خلته نقول بينا وعسى قلنا استلكت لي سي معلي توكس بلاس 3 1 سيكول 4 وانا كنت اسلكتكول اسلكتكول وانا كنت هذا ربنا انت هو سو كوبي كلا لبدو كاد انت كون جواب تو اسكينيسا ما حنا لنا تو هادان كو دفت اكس كريم هذا ان سو ساري او مينسونا او ان او جيو سدح هادان كو دفتو سدح هادان كو دفتو لبا او يا قيمه هذا ان سو سارو وانا كنت افر هذا كنت وصح هذا كان ويسن غلط لبا كو دفتو 2 times 1 laba halku dhufo waa labadeedii kan maxuu taa plus kan minus plus times minus minus kudr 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 waa kajar haye laba saddex kudr waa leh kudr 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 waa kudr haddii isku calaamadeen isku dhahan kudr waa la mita afar afar ma la mita ha ama isku calaamada ma isku kala duwan calaamadood way kala duwan ma isku geynaa ma isku kala jirna waa kala jareena maana saaray lixda afar lixdan laba kajar afar saaray afar waa la mita afar afar ma afar leh افر ما افر لك ها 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 ايش انت ويا كاس دانك وا اسلكت كوري طلعت انا هوسنا مكيني ها يا وديدي طلعت هوسنا دي لوبي ها لبا دري قطار امريكا اوكي طلعت هوسنا ان كوبي ان سان كل شنو وخاد اوكي وحان لنا 3 اكس بلس 4 واي بلس 4 واي سيكول 5 اكس تقيمه تشانج انتو اكس ماينس 1 3 تايمز ماينس 1 3 تايمز ماينس 1 بلس 4 تايمز واي واي تشانج انتو واي 2 سيكول 5 انت سديشن كانت واسع هدي كان ويسن وخاد سدح هل كل فواس سدح ذي بلاس يوتا قدر دان كجر كرفته وكجر لا كتري أفر لا بكل فواس دي وأني كنت شن هدي شن كنت واسع هدي كين ويسن وغل لا مسكو على ماذا مسكو كل دوين على ماذا وكل دوين مسكو جينا مسكو كلا جرنا وكلا جرنا ما نصو هرا يدان كلا جرنا وحنصو هرا يو شن أو بلاس أمس ما مينس بلاس هذا نبر كل على مدي سنسيننا لبتي ردي على مدو ذو كل دوين ويكل جو آيات وحصو هرنا وحنسيننا نبر كوين على مدي سن مع نصار شن أو بلاس ما ها أوكي شن وحي لم يتاشن ما شن باشن لك ها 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 هذه صوتة شن ما شن لك ها أفر أفر ما حدي حسابت هذا خلدن تاي وحاقو قرن إيسا انت تاني ميزانك اسمك هنا انت انت صار لك مدى هاي لك انت انت لك انت دي اس كنتو اي بالانس نقطه اي حسابي واحد انت كنت انت كنتو فعيين حسابك وسع انت حسابته او حرمنا اسلك مركه لي اسلك جو ودا جيرو ساس ويان الحمد لله شكر رب العالمين اسلكيان قادني اسلكي ودا جيرنا وا قادني وحان قادني لبا حبوت لبا حب ان قادني وحا لو مغعابا حبك اسو غينتا اي كلا غينتا اي حبك اسو بدرك هل هبا هاري حبك وحا لها حبك اس غرب دغال لها حبكان ايا aad iyo aad ugu adag oo ugu markii square soo galo markii square soo galo laba tiro ayay wadarta laba jibaar kood laba tiro ayaa wadarta laba jibaar kood yahay 107 isla farqooduna yahay 4 waa kuwe labada tiro waa maxay labada tiro laba tiro ayuu farqoodu yahay 4 wadarta laba jibaar kooduna 107 isla egowda jiro hadii loogu shaqeyn karo habka isbeddelka loogu shaqeyn kara faa'iidada ay leedahay habka isbeddelka فائده سو هدي هو سو غلو هدو سو غلو اكس سكوير اما واي سكوير سو غلو يا حبك اسمت كان لو شقن كرا اما كيوبك بهدو سو غلو سدا جبر سو غلو اسمي حبك او فائده بدن وا لكن او ديبك بدن مخرب وا لو علعليه ربا لو علعليه ربا لو علعليه لا بي كان سفيعان او علعلي شرحات دفيري ان شاء الله الهي نوفو زيو وبرنامجك احا
ahaa samtiich oo ardada lahayn biskood aan ku dhiseen ilaahay ardada u fududeeyo ilaahay imtixaanka ku guuleeyo ogeysiis ardada Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa inaan hadda barnaamijka samtiich oo ardada aan ugu talagalnay inaan ka bilownay square root-ka inaan ka bilownay macnaha aan ku xijinay square root laba qayb aan ka dhignay qaybta koowaad qaybta labaad aljabrada aan bilownay barnaamijkani insha allah waxaan bilaabi doonaa haddii ilaahay raali ka dhigo ardada dugsi hoose dhexe ardadii hoosta beeska inaan kasoo dhisno inaan ka bilaabno qayb hore u sheegay waxaan dhihi qaybta ayaa ugu daran ardada qaybta siiba qaybta labalabada nambar qaybta labalabada nambar inaan ka bilaabno barnaamijkan waa soconaa barnaamijkan oo aljabrada maha raay kaas uu soconaa laakiin ardada waxaan ogeysiinaynaa inaan adana beeskoodii inaan bilaabi doono barnaamijyo oo beeska aan kasoo dhisayno oo islamarkaasi qaybta jajabka qaybahoodii isirweynaha ay wadaagaan ufsaneeraha ay wadaagaan isirweynaha LCM-ka iyo last common multiplication-ka iyo kuwaas inaan soo fahamsiino hoos kasoo bilowno barnaamijka la soco la soco samtiich nambarada a haysta meeshaasi kasoo macnaha hadal wixii kuman meesha kasoo bixi hoos ardada hoos ayaa codsi badan ka yimid ardada hoos macalinow waxay ka bilowday square root-kiya ka bilowday hoosaa fara kulan nagu hayo macalinow qaybta si fiican marka ardadii waa tixgelinaynaa hadalkoodii iyo comment ay soo qoreen nambarka waa haysataa nambarka shaashadda kaaga muuqdo soo qor wixii kuman soo bixi wixii refishana ama wixii kugu adag insha allah waa isku dayeynaa inaan aan ku celcelino haddii ilaahay raali ka dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi